waxaa halka ku saxeexan in ka badan 1500 oo qof, kuwaas oo ka mid ah xaafafka, xaafadaha iyo qoysaska magaalada, isla markaana tabanaya inaynan haysan biyaha iibsan karayaan, si sidaa la mid inaanan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada biyuhu gaadhin. Ururada dhalinyarada arrimaha bulshada ee magaalada Ceergaabo oo maanta mudaharaad salmiya isugu soo baxay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qiimaha biyaha ee magaalada Ceergaabo, waxaana dhalinyaradan oo si weyn u abaabulaa Siteyna Boorad ka tarjumaya dareenkooda ah sidii Ceergaabo u heli lahayd biyo jaban. Waxaana ururadan oo ay ka midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Sanaag iyo Cudqeyladhaan ah, dowladda dhexe iyo wasaaradda biyaha Soomaaliland ugu direen inay soo farageliso biyaha magaalada Ceergaabo oo sida ay sheegeen dowladda hoose ay iyadu maamusho. Waxayna geesta kale ay dhalinyaro u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Ceergaabo oo iyadu gacanta ku haysa biyaha magaalada Ceergaabo, waxayna ku eedeeyeen inay waxba ka qaban waayeen cabashooyin ay horey ugu gudbiyeen maayirka degmada Ceergaabo. Waana kuwan iyo ka hadlaya bayaanna ka soo saaray baaqooda maanta. Maanta halkan waxaan u taaganahay dantii bulshada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo dhalinyarteedu waxay baryahanba ka shaqaynayeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenka bulshada, dadka nugul ee biyaha ku dul fadhiya, isla markaana aan biyo jaban helin, ee biyaha qaaliga dunida oo dhan ugu qaalisan, isla markaana qaramada midoobay ay ku tilmaantay dad resourceka iyo khayraadka haysta oo haddana ooman. Sanadkii dhoweyd warbixintii qaramada midoobay hay'adda biyo ay soo saartay ay ku tilmaantay biyaha magaalada Ceergaabo waxay maanta ka qaalisan yihiin 1991, waxay maanta ka qaalisan yihiin 2005, waxay maanta ka qaalisan yihiin wax allaale wixii 2020 ka horreeyo dhan. Golahan deegaanka, golaha deegaanka ka horreeyay 15,000 oo shilin bay jaangooyeen halka mitir kuyub, halka kuwani ay ka dhigeen 25,000. Maanta shidaalku wuu jaban yahay, xilligaana shidaalku wuu qaali buu ahaa, kastamarku maanta wuu ka badan yahay intii hore, maalintaana wuu ka yaraa. Ma garanayna damiir xumada maanta bulshada aan loo naxayn ee bulshadoodii maanta ayaan lagu tiiqtiiqsanayo haraadka lagu dilayo iyagoo khayraad haysta. Maanta annagu gacmaha ka laaban mayno, waa baaqi u dambeeyey aan dirayno. Dowladda dhexe haddii ay maxaan ku dhahdaa hawsheedan soo faragelin weydo, khayraadka iyo natural resource-ka isdaba yaalay ilaa iyo 1991, maanta ay bulshadu ka ooman tahay. Haddii wakaaladda biyaha iyo maamulka dowladda hoose biyaha laga qaban waayo, dhalinyartu waxay samayn doontaa inay gudbiyaan saxiixyadoodii ay bulshada ka soo ururiyeen. Mudanayaal, annagu maanta waxaan gudbinay fariintii bulshada. Kaysaanmaaha markii koowaad iyo markii labaad, anoo ku hadlaya afka haweenka oo aan ka hadlayo dadka u nugul ee ay saamaysay qaalisalaanta biyuhu. Haddaan marka koowaad ka hadlo dadka ay saamaysay qaalisalaanta biyuhu, 1 iyo 2 laguma soo koobi karo. Waxaa jira dad aad u da'yar oo aan haysanin lacagta ay ku goosan lahaayeen biyaha. Lacala iska daaye caagada dhag yartaa ayaanay goosan karin. Marka waxa aan leeyahay dhammaan cidda ay khusayso baaqayagan anagu ka daalimayna, waayo waxaanu u hadlaynaa shacab mar kasta, waxaanu leenahay ka qayb qaata anagu marnaba ka daalimayno. Wasiirka biyaha iyo guud ahaanba xukuumadda waxaan ku codsanaynaa inay arrinkaa biyaha nagala shaqeeyaan, faragelin degdegana nagu soo sameeyaan. Ma aha inay golaha wasiiradu ka yidhaahdaan intay hargeysan shir jaraa'id ku qabtaan. Gobolkaas waa gobol hadhay, waa gobol baaba ah. Waxaan leenahay hadalkaa ficil u beddelo, baaba ma nihiin annagoo dhalinyartii bulshadii oo dhan annagoo joognaa diyaarna ah. Warbal noo kaalay oo nala eega baahidii biyaha, oo baahidii aasaasiga ahaa oo ay ugu horreysay biyaha mawduuca maanta aan u taaganahay. Midka waxaan leeyahay dowladda, midka labaad waxaan leeyahay oo aan mar labaad maadaama weji cusub ahay aan baaq ugu diraya dowladda hoose iyo hoggaankeeda, war khaatumada khayr ku khatinta baan leeyahay. Khaatumada khayr ku khatinta waanu idin jecelnahay. Wixii hore tegey tiigsadaad male, dad wanaagsan baa tihiin. War markaa fursadiidii ku dambaysay weeye, yaanay ceeb idin ka raacine. Waxa weeyaan intaa yar bulshada aakhirana idin anfacaysa, shaqadiinniina ah. War khaatumada khayr ku khatinto, biyaha waxaad ka dhigtaan wax jaban oo ummadda u cuntama. Idinna aad aakhira ajar kaga heshaan. Waajibkiinniina aad ku gudataan waa waajibaadkiinniyo baryo maahe. Intaana waa nasteexaynaan u jeedinaya maamulka xildhibaanada muddada dheer joogay iyo maayirkooda aanan waxba ka hayn. Maanta kulankan iyo baaqan dhalinyaradu soo jeedisay soo qabanqaabiyay inay isugu yimaadeen wuxuu daaran yahay ka hadalka helitaanka biyo jaban, taasoo aan u igmadnay golaha deegaanka degmada Ceergaabo inay na siiyaan service tan waxa loo yaqaano adeeg.
adeegaas waxa looga baahnaa oo ka mid ah caafimaad tayo leh, waxbarasho jaban iyo biyo jaban. Intaa kadib waxaa halka ku saxeexan in ka badan 1500 oo qof, kuwaas oo ka mid ah xaafafka, caafadaha iyo qoysaska magaalada, isla markaana tabanaya inayna haysan biyaha iibsan karayaan. Si sidaa la mid ah inayna qaar ka mid ah xaafadaha magaalada biyuhu gaarin, waxayna dadkaasi u baahan yihiin biyo jaban oo ay galan karayaan, kuwaasoo shaybaadhe caalami ah soo maray oo la isku halayn karo. Ama aan in badan madaxda iyada ugu noqnoqonay si ay wax uga dhimaan ama ay u dareemaan xaaladda arxandarro ee haysata bulshada iyada ee ka dhanka ah biyaha. Hase ahaatee, waxay ka dega adeegeen oo ay ka laalaabteen oo ay ka qalbi dhagaxoobeen cabashadii aanu ka dhalinyar ahaan maalin walba maamin walba Ilaahay soo barriyo aanu hortooda la tegaynay. Waxa qisooyinka ugu xanuunka kulul ee muddadii aanu biyahan raad joogtooda aanu ku jirnay aan la kulannay haddaan mid ka soo qaato walow dareen ahaan ay idhibayso inaan ka hadlo, haddana ay noqonayso caddayn buuxda dhibaato inay ka haysato bulshada iyada biyaha ee gobolka Sanaag. Biyuhu waxaa ka mid ah in waqtiyada qaarkood aanu aragnay hooyooyin ama bulsho dan yara oo nasiib u helay inay galaan ama loo dhiso hooy ay dhaxanta ka galaan, laakiin nasiib darro awgeed ay oon iyo biyo la'aani dib uga soo saartay. Ree Ceergaabo waxay isku raaceen dhalinyaradeeda iyo aqoonyahankeeda iyo dhammaan qoysaskoo dhan in ay dareenkooda muujiyaan, muddo badan ay cabursanaayeen inay dareenkooda muujiyaan, fagaarayaasha ugu waaweyn ku muujiyaan si biyo jaban loo helo. Ugu dambeeyey waa bulshada gobolka Sanaag, iyagu ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee arrimaha bulshada ee ka dhisan gobolka Sanaag, ay si adag uga hadlayeen biyaha magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin qaali. Haddaba bulshada magaalada Ceergaabo maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen in arrintaasi hoos loo eego, isla markaasina ay dowladdu wax ka qabato biyaha qaaliga. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta Badcas TV, Ceergaabo. Mar kasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badcas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, Badcas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badcas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.